golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo gabagabeeyay kalfadhigii 16aad ee golahooga kaasi oo lagaga doodayay laba qodob oo kala ah toon balayn loo sameyn doono magaalada Gabiley iyo ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2019 ee golaha deegaanka Gabiley maayirka Gabiley oo ka warbixiyay waxa uu yiri labada qodob qodobka koobaad wuxuu ahaa master plan loo sameeyay magaalada Gabiley qodobka labaadna wuxuu ahaa miisaaniyadii 2019 master plan-ka aan u sameeyay magaalada markii ugu horeysay golaha deegaanka ee Gabiley waxa fadhigay goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka 20 xildhibaan 18 ka mid ah waxay u codeeyeen in la hirgeliyo oo la fuliyo oo lagu dhaqmo qorshaha master plan-ka ee la sameynayo hal xildhibaan oo kamid uu ka aamusay guddoomiyuhuna muu codayn sidaas buu ansaxa ku yahay waxaa sidoo kale aynu ansixinay miisaaniyaddii 2019 fadhiga lagu ansixinayay miisaaniyadda 2019 waxaa goobjoog ka ahaa 19 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka waxa ogolaaday miisaaniyadda 2019 oo ansixiyay 16 xildhibaan hal xildhibaan uu diiday hal xildhibaan uu ka aamusay guddoomiyuhuna muu codayn sidaasi bay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2019 waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase Star TV gobolka cagaaran ee Gabiley.